أصحاب تقاريغا مركة كوة واني السلام أيا السلام كدب أنا قوة حسكة وحي السنة أيا ولابتوب كي يسود الفردية أيا قصية أيا إغسور دعا رنتي وقصية وعجيبة وانا قصية ريلية ودعدي وحي كدعدي عاصمة صومالي مقدشو أما حمر قفبا سيدو يقانو رنتي مركز سلو فيرينا وقصو كعبر قادشو مدن مر بينان إذن كسي هردعو وحن روينان إذن بالله قصة داير إحدى مسكح زيدا قصو العالم وحي جرتي ويل إيهو يدي وحي كنو لايين مقالة عاصمة مقدشو ان ويل كيري اغون ايو اها حاسي اهاتي هو يدي وحي كنت دا شي سيدي وح اوبر الهاي اي دين تا اوبر الهاي او هير كسو سار الهاي سي او بخيبتا او اي انتفع ستو اساقنا او نفتي سا او شغشت ان كنتي ويل كيري لو جير ما لحجر نسي شانتو دو ادو انتاس ايو الحيي تكسي أي أدري جرتي سوحي تكسي مركو آدنا ويبيح جرتي وملاحاس أي قطر يومكا أي كسو قادن جرتي رنتي كرا لهذا قراء يا بحايا مركا انت أوسن إيمان بريكا سبحي أوسن معامدك إيمان حافظة أي انت اعتمادو أي أدياري جرتي قراء marka uu yimaado uu yiraado hooyoy quraacsi waxay dhig jirtay hooyo weesayso laba raacad ee tuko ilaahay ayaa ku siinay inaan kiira sidii ayu sameeya uu weesaysta laba raacad ayu tukada raacada u dambeysa sujuudda inta uu ku maqan yahay ayaa intay quraacda soo qaado ayay dhabarkiisa aayad dhigtaa markaas ay iska laabtaa marka uu salaaman qasada uu ka baxo uu xagga soo jeesto wuxuu arkaa quraacdii u taala uu quraacda malaxmadiisi ayuu ku laabtaa inankii yara oo reed wuxuu aaminay quraacdan inuu ilaahay uu keeno marka uu labada ragcad uu ilaahay daraadii u tukanayo uu ilaahayna quraacdaas uu keeno maamadii sidii ayay ku waday iyada oo ku tarbiyeenaysa siduu ula yeelan lahaa xiriir dhaba ilaahay maxaa dhacay hadaba waxaa dhacay subax subaxaa ka mid ah ayaa maamadii waxay ku soo daahday suuqa waxaana la gaadhay xilligii ama taymkii ama waqtigii breeka uu ka imaan jiray dugsiga inanka yarka sorry markii la gaadhay inankii yaraa wuu yimid xaafaddii cidna uguma uusan imaan sidii joogtada uu ahayd wuxuu sameeyey weysadiisii ayuu qaatay labadii ragcadood ayuu galay hooyadii iyadoo suuqa joogta ayay xasuusatay xilligii in la joogo uuna ka imaanayay malcaamadii hase ahaatee waxay ku qoomamaysa waxays tidhi maanta filinkaagii oo dhan waa fashilmay way soo orday intaysan soo gaadhin xaafaddii kii yara wuxuu sameeyey wuu weysaystay labadiisii ragcadood ayuu tukaday salaadii markuu ka baxay mise quraac aan caadi ahayn ayaa taalla meeshay hooyadii u dhigi jirtay dhabarkiisa quraac uusan weligii cunin ayaa taalla wuu iska quraacday kii yaraa intuusan dhammaysan ayaa hooyadii oo ordaysa oo naxsan oo isla maanta waa fashilantay ayaa gurigii soo gashay gurigii markay saa u soo gashay ayaa waxay aragtay inankii yaraa oo quracanaya oo dhammaystay markaasuu ku yidhi hooyo quraacdu macaana islaantii way yaabtay gurigii bay firfirisay mise cid kale ma joogto isaga keliya ayaa jooga way weydiisay waxay ku tiri hooyo intay naxday islowday ayay waxay ku tiri hooyo quraacda ayaa ku siiyey wuxuu yidhi hooyo ilaahay markii horeba isiin jiray ayaa hadda isiiyey quraacda islaantii way argagaxday way yaabtay waxay ogaatay haddii aad ilaahay ku xidhnaato inuusan ilaahay marnaba adiga ubadkaaguba uusan idin dayacayn
haddaba waa ku cibro qaadasho in aynu ubadkeenna aynu kula dadaalno khayrka iyo sidii aynu ugu xuri lahayn ilaahay. Runtii waan idinku dheereeyey, waan idinka raalligelinayaa, waan isalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.